abaartu waa aafo ku habsatay dadka ku nool gobollada bariga Soomaaliland. Xaaladda dhanka abaaraha iyo qeyradhaanta ka soo yeeraysa bulshadu waa mid iska soo daba dhacaysa oo aad u naxdin badan. Malaayiin dad oo noloshooda ku xidhneyd xoolaha nool ayaa haatan ka jooga farmanaan, qaarkoodna ay soo galeen magaalooyinka. Xaaladdan abaareed ee ku habsatay bulshada ku nool gobollada bariga Soomaaliland ayaa u baahan in gacmaha la iska qabsado isla markaana loo gurmado dadka ay saameysay abaartu. Oday Xuseen Jaamac Maxamed waxa uu ka mid yahay odayaashii waxgaradka waaweyn ee gobolka Saraar. Waxa uu ka dayayay xaaladda abaareed ay ku sugan yihiin bulshada ku nool gobollada bariga Soomaaliland. waxa uuna madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, xukuumaddiisa, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida qurba joogta, ganacsatada dalka ugu baaqay in la daadgureeyo isla markaana loo soo gurmado bulshada ay ku habsatay abaaro. Waxaan halkan ka dirayaa baaqaasoo ku saabsan abaaraha ka jira gobollada tan bariga, khaas ahaan gobolka Caynabo ama Sool ama Sanaag ama Buuhoodle ama Burco Barigeed iyo Hawdkeedaba. ugu horeyn waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo ayaan u dirayaa baaqaas. waxaan kaloo u dirayaa golihiisa wasiirada, waxaan kaloo u dirayaa golaha guurtida, waxaan kaloo u dirayaa golaha baarlamaanka, waxaan u dirayaa murashaha xisbiga mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenadiisa iyo afhayeenkiisa Gaafaadhi, waxaan u dirayaa golaha culimada diinta xambaarsan, waxaan u dirayaa ciddii ay yacni maanta xildhibaana ee ka damqanaya dhibaatada maanta ina asiibtay ayaan baaqa u dirayaa. haddaba madaxweyne, haddaan kugu horeysaya baaqa, waxaan marka hore kaaga mahad celinaynaa sidii sharafta iyo xigmadu ku jirtay ee waftida ballaadhan ee aad wadatay ay gobolladan u soo mareen abaaru ka dhacayaan. soo indhaindhayseen wixii aad ka qaban karaysayna uga qabateen, wixii aad u ballan qaadeen ugu maqan tihiin, taa waanu idinka mahad celinaynaa. waxaa haddaba sheegaya oo idin caddaynaya caawa, baaqani waa kii ugu weynaa baaq la diro oo waa baaq yacni rasmiya. haddaba waxa weeyaan maanta waxa taagan dabadheer waxay naga dhinteen 20,000 oo qof oo dhowdhow, waxaanay u dhinteen dayac iyo maamul xumo iyo dowladdii siyaad beriga caawinaysay. maanta waxa haddaynan ka gaashaaman oo wax ka qaban waxa dhici doona tii mid ka xun. haddaba waxaan leeyahay intaan aafadaasi ina asiib sidii wax looga qaban lahaa, biyo la'aan iyo baad la'aan dadkii ku dhacday. maanta duunyo laga hadli maayo, duunyo way ina daysay. maanta waxa aynu ku dagaalamaynaa waa dadka. waxaan kaloo iyana aan leeyahay ciidamada qalabka sida heegan ha galeen si ay dadka u badbaadiyaan daadguraintiisa iyo hawsha ka qayb qaadashadii. waxaan kaloo leeyahay wasiirka warfaafinta, wasiirada kale yacni magaraysa yacni laba huraanka ah ee waaweyn waa inay waddanka yimaadaan, waa inay indhaindheeyaan, waa in burco lasoo fadhiistaa, xukuumaddu waa inay soo guurtaa, waa inay soo gurmataa xukuumad. waxaa halkan ka sheegayaa madaxweyne, doorkii hore aa timi iyo maanta arrintu isku jaabma. maanta ay xun tahay, waagii beryana way ka sii daraysaa. haddaba dadka waxaan leeyahay marka u horeysa biyo macalaha lala soo gaadho. magaalada Caynaba ummad fara badan baa ku soo ururtay oo hareeraheeda soo coonsatay oo gurnad soo doonatay, biyo macal looma hayo. foostadii biyo ahayd waxay maraysaa $4, waa $4 foosto biyaha sisan karayaal maba jiraan. waxa ku xiga dawadaha, waxa ku xiga cuntada. haddaba duunyo ka hadli mayne, war dadkeenna aan badbaadsanno. oo madaxweyne, maanta waxaad soo amartaa inay dawladda burco soo degto iyo Caynaba iyo inta ay quseyso dhibaatadu, waayo Hargeysa waxay noqotay, dadkan waxay ku noqotay qurb oo kale. waayo waxaa la sheegayaa shalay ilmo ku dhintay magaalada Caynaba cuunkeeda oo laga jal buu dhintay iyo haraab oo lay sanad buu jiray, kaas baa hadir lay cadeeyey in badanna way ku daba jirtaa. waxaa leeyahay dadka dawaha lala soo gaadho oo biyaha lala soo gaadho oo baad lala soo gaadho oo fadhiga ha laga soo kaco. madaxweyne, bada saabkii aad xilka usoo igmatay Hargeysuu joogaa oo ku raaxaysanayaa, waxa gobolkiisa ka dhacayana ma ogaa. dubaad noogu soo celin, ilaa abaanka ku dhaarshay aad nagu soo celin oo weliba tallaabo ka qaad. waxaan kaloo leeyahay jalanka bilayska waa kuu mahadnaqaynaa, taliya qaybeedka naga bedel. degmada iyo gobolka aan lagu hadlaynin, aynaba ha ku hadlayn gobolkee degmada, madaxweyne ha ku hadlayn, hadlaale waxay la joogaan ma jirto. Salabaan Cilmi Saciid, wararka fogaan aragga xorta, Star TV, aynaba.